kooxda UN Monitoring Group ayaa warbixinteedii sanadlaha ahayd oo la soo daayay toddobaadkan dhammaaday waxa ay qaybo ka mid ah ka hadashay Somaliland, gaar ahaan saldhigga military ee Imaaraadka laga siiyey Berbera iyo heshiiska ay DP World kula wareegtay dekedda magaalada Berbera. Warbixinta waxaa lagu sheegay in codayntii ay golaha wakiilada ku ansixiyeen heshiiska DP World iyo weliba codadkii ay labada gole baarlamaan ku meel mariyeen heshiiskii saldhigga military ee Imaaraadka Carabta ee Berbera ay bannaanka u soo saareen walaac musuqmaasuq ee laga qabo in si khaldan loo isticmaalo hantida qaranka. Warbixinta ayaa waxaa lagu sheegay in mas-uuliyiinta shirkadda DP World ay wakiilka Soomaaliland u fadhiya dalka Imaaraadka Carabta ay soo mariyeen $5 million, taasi oo ku socotay wasiirka maaliyadda Samsam Cabdi Aadan oo lagu sheegay in ay tahay horumarinta $15 million oo kharashka kirada dekedda Berbera. Warbixinta ayaa waxaa lagu laray sawir ay wasiir Samsam Cabdi Aadan oo guddoomiyaha baanka Maxamed Cabdi ku wareejinaysa lacag dhan $5 million, taasi oo ay Soomaaliland raacisay warbixintii ay u gudbisay shirkaddaasi. Warbixinta waxaa lagu sheegay in xildhibaanadii ansixiyay heshiiskii dekedda Berbera la siiyey $15,000, sidoo kale ansixintii saldhigga military waxaa xildhibaan kasta la siiyey $10,000. waxaa warbixinta lagu sheegay in 9kii bishii May ee sannadii 2016 ergo ka socotay Soomaaliland iyo Imaaraadka Carabtu heshiis isfaham kala saxeixdeen, kaasi oo ku saabsanaa dekedda Berbera. Warbixintu waxa ay sheegtay in sida heshiiska ka muuqata ay DP World horumarin ku samayn doonto dhulka suuqa xorta ah ee Berbera, maalgashii horumarinna ku samayn doonto dekedda, sidoo kalena ay dowladda Soomaaliland ka taageeri doonto dhismaha jidka Berbera ku xidha xuduudka Itoobiya. waxaa sidoo kale warbixinta lagu soo qaaday sida DP World iyo dowladda Soomaaliland u kala leeyihiin saamiga heshiiska dekedda Berbera. warbixinta oo ka hadlaysa fadhigii golaha wakiilada ee lagu ansixiyay heshiiskii dekedda Berbera ay DP World kula wareegtay waxaa lagu yidhi 9kii bishii oga sannadii 2016 golaha wakiilada Soomaaliland ayaa shir ku yeeshay Hargeysa, shirkaasi oo ay goobjoog ka hayeen 37 xubnood, 9 xubnood ayaana ka maqnaa. Guddoonkii golaha ayaa xildhibaanada ku wargeliyay in madaxweynuhu uu DP World u doortay in horumarin ku samaynayso dekedda Berbera. xildhibaanada waxaa lagu wargeliyay in DP World ay soo bixisay $5 million oo ah wajiga hore ee $15 million oo kharashka wareejinta dekedda ah, taasi oo wasiirka maaliyadda Soomaaliland Samsam Cabdi Aadan u soo marisay wakiilka Soomaaliland ee Imaaraadka Carabta Baasha Cawil. warbixintu waxa intaasi ay raacisay waxa kale oo markaasi lagu dhawaaqay in dhammaan xildhibaanada mashruucan taageero la siin doono midkiiba $15,000.